قدومي حسبي محافظ كي كل مي انا مشرح مدعويني حسبي قاسي وش شرعت كو قبتي حفيز كيسا ايام مركي غوريس كي هادلي مركه كتاغن الليحد دقمي وقويغا اي حكومه الصومالاند وان شيكتين لا قبن دونو هلكاسي ديوان جلين هو حانو با قدري قدوميو هو حقرت كسياسيين تيدد كديغانداسي ايسو غارنتن كا هادلينا وحو شيغاي maalmahan waxa aad iyo aad uga hadlaya oo la bunburinaya goobahan doorashooyinka horra waa uga hadlay mid uu ma ku soo koobay waxaan la yaabanahay waxa halka buuq inta laga loo dhalinayo ee siyaasiin iyo odayaal iyo cid walba hadlaysa horta waxaan codsanaya mas'uuliyiinta la golayaasha qaranku inay golaashooda ku doodaan inay cad ka doodin oo iska jawaabin waa qaran jab weeye waa fool xumo ninka baarlamaan ah ama guurtiya ama wasiir هكذا هذا قريش تلقوا دم بهو جامية سين قوانا سهدو وزير والبا أما برلمان والبا إنتو دود إنتو تجا دجال كلا كسر دور تاي وسوي دم الجرية أو ده كسر هذا وحنو بعنا وحي قلدان إيه نبي جلك هذا ما يصيرنا ما حن سكود لنا عيدا ورسالنا ما حن عيدا كقرن كود علينا وحلي قوان هراء أو إن عطسة ولا ده كا شيء ده دجال ده كان على قاضي عد كذا هدير لي هدي بعدها كشر سؤال ما هذا كره ما عوضها لقاضي نسكود لنا عند أراد وأورينا codka weyn iswaydiinayna walaalba suurtagalkaa mise maaha waxaan baris la yeegayna dadku way isu yimaadaan arrintay ka wada hadlaan wixii macquulaha ugu hadla waxaanu leenahay arrintaasi marka hore arrinta xuduuduhu waa cadda distoorka loo raacaya waa xadkii uu ka tagay ingiriiski labada dhinac marka dhigato taasi ogoliyay taa la iskuma diidana walaalka hadduu qaldamo waa inuu qofkii uu ku qaldamay doomaraya qarankuna wixii dembi geysta waanu qabtaa لما تلاوا هذان وينو قادنا وحي سب جرن وياه تو حنا كنا منو عدنا عد وحد شرسي المس ديمقراطي وينو هاي واتش وينو كسوق كري وينو في لكن وحنا ايضا صار يا ما حد يقرنك وهذا سياسيين تي هاي يا هذا بحرقات كيف تاي هل كي يجوا أرنتا أي كنا ما يسون هاي أسد عالم كورة مستوى هذا تي يجوا ميدي تدخل كورة درنية warkii ila haatooray hadanka kale gudoomiyaha xisbiga kulmiye ayaa baqnabadadu diray laba beelood oo dirir ku dhaxmartay degmada Ceelof oo ka tirsan deegaanada gobolkaasi Sanaag waxaan ugu baaqay labada beelood inay si nabadgelyo ku dhameeyaan arinta isagoo ka hadlayna wuxuu yiri markii hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelka iyo qoysaska ay ka dhinteen dadka faraha badan dhintay oo 13 kor u dhaafaya oo maanta dadkaasi waxay ku dhinteen oo isku dileen oo weyn oo arrinta macquul ah aanu jirin ee a geerin naxdin leh oo ah ka dhimay oo kugu dhimay dhaawac wuxuu gaadhayaa dhowr iyo labaatan weyn waa mashaqo weyn ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dagaalka inaga qabajiyo ummadana qalbigooda isu soo jeediyo marka hore aanu ku hadlay magacayga iyo ka xisbiga iyo ka qaranka inta nabadda iyo ka qaranka inta nabadda jecelba waxaan ka codsanayaa in la joojiyo colaadda gaar ahaan Soomaalida weyn qaanaayo marka wax dhacaan waxa la ilaahay waxa jira hal dheeri cidda maanta dhimashada badan ku dhacday waxaan ka codsanayaa dadka dhintay soo noolaan maaya aargoosina dad inuu ku kordhimaayo wax naga dhintay mooyaane waa inuu naqaana aarada Soomaalida iyo aargoosiga wiilka wiilkiisa ay gaadhaa dadku ma ku dhamaada oo inagaga dhinta barakacbaa ka dhaca cayn iyo sawolnimo iyo qaxootooyin ka dhaxlaa maanta khasaaraha inta ay ka badan u baahrin dadka lagu guwaabinayo ee lagu muusanaabayo ee la rag baa la leeyo dad badan baa inaga laayay ee maanta laga yaabo inay taa gurbad ku galaan waxaan leeyahay walaal joojiyo colaadda Ismaan Axmed Ismaan telefishinka caalamiga Star Hargeysa.